udhiyadii ayaa ku xigtay. Udhiyada dadku waa isku tababartay, wayna yaqaanaan shuruudda udhiyadu ay leedahay. Saddex shardiba asal u ah neefkan udhiyada ah inuu gaaray da'di loogu talagalay. Idaha hadduu yahay hal sano iyo wixii ka dambeeya, riyaha hadduu yahay laba sano iyo wixii ka dambeeya, lo'da laba sano iyo wixii ka dambeeya, geela shan sano iyo wixii ka dambeeya. Bacdu ahli ilcilmi idaha waxay yidhaahdeen lix biloodna way ku ansaxdaa, laakiin jadaca marka la yidhaahdo oo da'niga ay tahay sida alimaamu nawowi uu saxiixu muslimka ku soo guurinaya xadiidka sharaxiisa waxa weeyaan leeyahay waa hal sano oo u dhammaatay markaasna ay ka gudubtay. Idaha ugu yar da' ahaan hal sanana weeyaan. Ahlu luguhuna waxay u badan yihiin jadacadaas inay tahay waxa weeyaan da'niga marka ay tahay oo idaha ay tahay in waxa weeyaan aysan ahayn lix bilood ee sanad ay tahay. Bacdu ahli cilmi waxay yidhaahdeen lix bilood iduhu hadday yihiin waa ku gudayaan. Qaar waxay yidhahdeen siddeed bilood, qaar toban bilood. Haba aadan halkaasi hal sano iyo wax ka weyn baa dhooban oo helaysaa halkaa ka ambaqaad. Neefkaas isaga ah oo da'daas marka la helo waa inuusan ceeb lahayn. Ceebaha afar ba asal u ah. Neefka inuu indhala yahay, inuu yahay neef jiis ah, inuu yahay neef jiran, inuu yahay neef duqoobay oo waxa weeyaan aan dhuuxba lahayn, ceebaha waaweyn oo aan ansaxayn ba ka mid tahay. Oo neefka hadduu caata yahay oo waxa weeyaan ama uu jiisiya ama indhala ayaa waxa weeyaan ama in la ayaa waxa weeyaan neefkan daaqa si fiican uga daaqi karo, xoolaha meesha u soo faana uga soofi karo, waa inuu yahay neef ceeb aan lahayn. Ceebaha qaarkood way ku ansaxaysaa laakiin waa laga fiican yahay. Oo dhegta haddii wax ka mida ay go'an yihiin, geeska uu jaban yahay, taas oo kale waxa weeyaan way ansaxaysaa laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa fiican neefka inuu yahay da'dii la rabay, ceebna uusan lahayn. Hadday tahay xagga cayilka, hadday tahay xagga mataqaanaa duqow duqow uusan ahayn, inuusan jiranayn. Neefka isaga ah oo aad ku udhiyaysanaysid ama idaha ahaado ama riyaha ku ahaado, haddii geel aaqalaysid geelaa ugu fiican. Toddoba qoys baa wadaagsanahaya, lo'dana toddoba sidoo kale. Mid kastoo ay tahayba haddii aad badin kartid oo waxa weeyaan adiga aad dhowr neef qalaysid way kuu furan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wan waaweyn buu ku udhiyaystay sallallahu calayhi wasalam, gacantiisana isagaa ku gowracay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fiican qofku inuu isagu qalo oo gowraco. Hadduu cid wakiilanahayana ciddaasi ay tahay cid tukata oo aan taariku salaad aysan ahayn, yuuna kuu qalin taariku salaad. Waxa wax qalaa taariku salaadii baa u badan, waxbaha u dhiiban, waayo ma muslim baa mase muslim ma aha ayaa laysku haysta. Taariku salaad ceeb waxaa ugu filan baa la yidhi in islaamnimadiisaba laysku haysta. Ma muslim baa mase waa gaal, doodaas inay ka dhex taagan tahay ahlu cilmiga dhexdooda ayaaba taariku salaad ceeb iyo dhib ugu filan, waxba yuuna kuu qalin. Haddii xataa aad rabti inaa adugu mataqaanaa aadan ka maarmin, adugu intaad biraysid oo bismillaahi tidhaahdo oo biraysid, markaas ka bacdi waxaa tidhahdaa qaldi isaga. Marka uu qalo, ujrada lacagta la siinahayo hilibka laga siin mahayo, ujra a kula heshiisay baad siinaysaa. Markaas ka bacdi waxa weeye hilibka hadaarto wax ugu dar wax dhiba male, laakiin isaga ujra u xisaabin maysa inuu hilibka wax ka qaato u xisaabin maysa. Waqtiga shardiga labaadi waxa weeye saddexaadi waxa weeyaan waqtiga la qalahayo waa bacdi salaati alciid. Salaada ciidda marka la tukado ayaa la qalaya oo xoolaha la qalanaya, ka hor lama ogola. Qofkii qashaay waa xoolo uu iskiis u qashay weeyaan, laakiin udhiyadu waxa weeyaan bacda salaati alciid, salaada ciid marka la tukado. Oo haddee masaajiddii isku mar lagama tukadee xaggee la ictibaarinayaa? Adiga meesha aad ku tukanaysid baa muctabar ku ah. Masjidka aad ku tukanaysid marka laga tukado qal, kaas kaloo kaa hormaray iyo kaas kaloo kaa dambeeya waxba dan ha u gelin. Adiga meel baad ku tukatay, meeshaad aad ku tukanaysid waqtigeeda ha ka hormarin markaad ku tukatid xoolahaaga qalo. Salaada ciidda waxaa halkan la tukanayaa hal saac iyo bar haddii Ilaahay idmo. Dadku way garanayaan maalinta ciiddu ay tahay, la raadraadin mahayo. Carafa waa khamiista, jumcadana waa ciiddii, maalinta jumcada waa ciiddii. Marka hal saac iyo bar ayaa masaajidka lagu tukanaya. Dumarku waxa weeyaan qaybti dabaqa ahayd bay leeyihiin, ragguna gudaha iyo bannaanka iyo korka kore ugu dambeeyay leeyihiin.
waqtiga waxaan u sheegaynaa hadhowta waxa laga yaabaa inaa la is arag ee qof walba uu ku xisaabto waqtiga uu ku soo talagalo. Waxaa sunno ah maalintan ciidda ah oo ciidda la soo aadahayo inaad waxba soo cunin. Tii hore waxaa sunno ahayd inaad timir soo cuntid, laakiin middaan adoo afkaaga qaba inaad timaadid ayay sunnadu tahay. Markii ciidda laga baxana aad xoolaha qalatid, sidaas weeyaa sunnadu. Xagga labiska iyo dharka, dhar qurxoon qofku inuu soo qaato oo fiican u heli karo, nadaafadda inuu usoo qubaysto, udgoon wuxuu heli karo inuu soo marsado, waa wax dadku ay ka dhergeen oo ay garanayaan sunnada wanaagsan inay tahay. Laakiin hashay baa muhiim ah. Ha u gadin ilmahaaga, gabdhahaaga, marya ay ku soo baxaan oo goonooyin ah oo faashiyoonka socda ah oo cawradoodii iyo xijaab midna aan u noqonahayn, Ilaahay uga baq. Ha u gadin. Lacagtaada ha ka bixin, ayagana ha ka yeelin. Xijaab saxa waa inay ku soo baxaan oo ay magaalada ku maraan oo ay ku yimaadaan ciidda. Wiilasha ha u gadin sidoo kale maryahan socda oo lagu imtixaanay dhallinyarada qaarkeed ma wada aha kulligood. Kuwa geesaha xiirta ayaa waxaa lagu imtixaanay saraawiil aad iyo aad ugu dheggan ama dabagaabyo ama kuwa dildilaacsan oo googo-an oo loogu talagalay waxa weeyaan jirkooda inuu kaba muuqdaba oo tolmo ay saaran yihiin, kana qaalisan kuwa kaleba, kana liita kana qaalisan. Kuwaasay raadinayaan wiilal badan oo aabbayaalkood laga yaabo halkaa inay fadhiyaan. Ha u gadin, hana ka yeeli. Waxaa leedahay aabbe anaa kula soo gadahay, ama u sheeg markaa u diraysa waxaa tiraa maryaha aa soo gadanaysa ma ogeli, surweelada noocaas aniga ma kuugu ogeli. Haddaa hadhowta keentii waa ay soo tusaysaa, mana kaa yeelahay. Xiirashada maalinkaas oo kale marka lasoo xiiranahayo dadka in badan oo ka mida waxa weeyaan dhaqankan xun oo hadda la bartay oo magaalada ku faafay bay dhallinyarada u xirtaan. Ha ka aqbali dhallinyaradaada wacdi, Ilaahay ka cabsada dheh, khayrka u sheeg, tintooda ha soo sinteen oo si saxa ha usoo sinteen tinta. Maasha maalmahan iyaga ah qofka raba inuu udxiyeysto xoolo qalo, tintiisa ma jari karo, cidiyahana ma taabanayo, ilaa uu udxiyeysto ma taabanayo. Waa qofka xoolaha isagu qalahayo aabbaha weyn, xaasaska iyo ilmuhu kuma jiraan, ayaga ma lama haysto. Aabbaha laakiin raba inuu neefkan qalo waxa weeyaan, tintiisana ma taabanayo, cidiyihiisana ma taabanayo. Haddaa afar reer leedahay, hal neef waa kugu filan yahay. Qasab maaha in afar reef qasha, hal reer hadaa afar reer hadaa leedahay, iyo haddaa hal reer leedahay, iyo haddaa laba iyo saddex leedahay, waa isku mid halka neef weeyaan. Waxaan ku boorinahayaa walaalaha muslimiinta waxa weeyaan inay udxiyada ay qalaan oo aysan baajin dhaqanka inaa isbartaan. Ninkii hal iyo laba iyo saddex qali karaa inuu qalo, masaakiinta in laga farxiyo. Dadka in badan waxaa loo keenaa oo la baray arya laga keenahaya meelahaas carabaha iyo turkida iyo ay qalayaan, markaasaa la raadinayaa leeyahay xaafadda hilib baa la keenahaya, hadduu maqlo waa daysanaya wixiis maba taabanahay. Saa ha yeeli, ninkaasiba waxa uu bixiyo ajar buu raadinahay. Adigana Ilaahay waxbuu ku siiyo ajarkaas ayaa rabtaa oo raadinaysaa. Dhiiggan daadanaya iyo tintan xoolaha iyo qalinkan aqalaysid waa waxa Ilaahay loogu dhowaado oo acmaasha saalixaadka ah kuwa ugu waaweyn bay ku jirteen, kuwa ugu waaweyn bay ku jirteen. Acmaasha qalidaa la qalahayo iyo ficilka qofku uu samaynahayo waxa Ilaahay loogu dhowaado kuwa waaweyn ku jirteen. Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Dhiiggeeda iyo waxa weeyaan ma taqaanaa, waxa weeyaan gaari umahay dhiiggeeda iyo waxa weeyaan xoolahan aqalaysaan iyo hilibkeeda ma aha kan Ilaahay gaaro dadkaana cunahaya. Laakiin Ilaahay waxaa gaarayaa imtithaalka iyo hoggaansanka aad u hoggaansantay inaad fulisid shay sharci ah oo ah inaad qashid udxiyadaas ah, ayaa kaas weeyaan midka gaaraya oo taqwada ka yimid ajarkaas cadiimka ah. Ha ka qadin kuna xisaabtan Ilaahayna subxaana wa tacaala uga baq. Marka aad qashid keligaa guriga ha ku xaraysane, qaar hadiyad ka dhigo dadka waxa weeye saaxiibada sii, qaar fuqrada iyo masaakiinta sii, qaar ahalkaaga sii, sidaa u kala qayqaybi oo u isticmaal ee wax kaliga aad qaadata ha noqonin. Masaakiinta ha loo naxariisto. Sadaqada maalmaha waa maalmo qaali ah oo aad u qiimo badan. Sadaqada ha la bixiyo oo ha la booriyo, dadka ha loo sheego oo ha la siiyo, masaakiinta ha la siiyo oo ha laga farxiyo. Galab iyo maalin iyo habeenbaba ku talagal maalmahan khayrka badan inaad si fiican wax u bixisid oo sidii hore si ka badan u bixisid. اللهم وافقي اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد.
وعلى آله وصحبه أجمعين. رب العالمين.